kulanka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud iyo dhiggiisa dalka uganda mudane iyo weerarka guuta musafani oo ka dhacay qasriga looga taliyay uganda ayaa looga hadlay xasiloonida gobolka iyo xiriirka laba geesoodka ah ee soomaaliya iyo uganda madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa la wadaagay dhiggiisa uganda halganka wadajirka ah ee shacabka iyo dowladda soomaaliyeed isaga dul qaadayaan argagixisada al-shabaab ee caqabadda ku ah horumarka xasiloonida iyo nabadda dhammaanba dalalka gobolka isaga oo ku bogaadiyey dowladda uganda doorkeeda lama ilaawaan ee dagaalka argagixisada madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa dhanka kale ugu hambalyeeyey shacabka iyo dowladda uganda sanad gurada lixdanaad ee ka soo wareegtay xornimada dalkaas oo ay u dabaaldegeen maalinnimadii shalay waxa uuna tilmaamay in shacabka iyo dowladda soomaaliyeed ay uga mahad celinayaan dowladda uganda doorka ciidanka uganda ka qaadanayaan nabadda iyo xasiloonida soomaaliya dhankiisa madaxweynaha dalka uganda yoweri kaguta museveni ayaa ku bogaadiyey dowladda guulaha wax ku oolka ah ee laga gaaray dagaalka ka dhanka ah argagixisada iyo deegaanada laga xoreeyey al-shabaabka gobolkoodu sii dhacayo isaga oo carabka ku adkeeyey sida dowladda uganda ay u garab taagan tahay shacabka iyo dowladda soomaaliyeed isla markaana ay diyaar u tahay inay door weyn ka qaadato ilaalinta nabadda iyo dib u dhiska dowladnimada soomaaliya sidoo kale madaxweyne museveni ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha jamhuuriyadda iyo wafdigiisa ka qaybgalka munaasabadda lixdanaad ee xornimada dalkaas isaga oo tilmaamay in soomaaliya ay lafdhabar u ahayd dalalkii qaybta ka qaatay halgankii dadka uganda ay kaga xoreobeen gumaystihii muddada soo maamulayay wafdiga madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ee booqashada labada maalin qaadatay ku tegay dalka uganda ayaana galabtii dib ugu soo laabtay dalka.